شركي سنجرايدة وكو قبتي قده هرقيسة عاقل حسين علا تاما كميدة مدحدة قميدك ووين سمالي لان ايا وقو باقي مدحوينها سمالي لان إن لك لدينو مدنياش عاقل كبارلمانك مدحوينة وحنور الله هلك لدينو رمان هلك لدينو رمان هلك وايو دالك خسارة وقو فرداني فايدة وقو بفرداني حقيقة وايا صدن سنوات يشان يتلواتن سنوات بيسك فرداني بلا شرعية هل مليون هل مليون بو مريا بغولكي دولار إذا هلا ذا ليس أنا ما شفت نقول بس طبعاً كنا دولار بقاطة لعقت الدقالة دلك إياك قاطة وحلا وحيو قبتان ما تشلو ساكنوا وحي سمين يا ويدك أركيا حسبيه النقدين أو يكون كلا بيرين وحودنك كلا عاقل حسين على جامعة كهدلي وذا هذا الذي أسعد إسمالي لان يخاتمه يسدو كلام ده الكودو فايدة الشعب إسمالي لان أوليين labada bees in labada garab ee bariga iyo galbeedka een waxa weeyaan aad waxay boqolkiiba boqol waxay ugu fadhiyaan qiimo weyn Soomaaliland ayaa ugu fadhiya een waxan aad u jecelaysay go'aamadii ka soo baxayay ninka la yiraahdo Cali Khalif mid reer Soomaaliland oo ruug cadaaya oo hadii rabu xumaayo siyaasiya oo wixii uu tabanayayba Soomaaliland isaga iyo waftigiisu wixii uu tabanayayba laga wada hadlay oo meel wanaagsan marayaan ogey oo balan u jiro wuxuu baa loo bayday in la isiriyo la yiraahdo xisbi hebel iyo xisbi hebel xisbiyada dadkii ka qayb qaadan la weeyaan Cali Khalif iyo beesha uu ka soo jeediyo maamulkiisa waxa sidoo kale gunaanadkii Aaqil Xuseen Cola Tama si weyn u bogaadiyay musharaxa xiligan uu urdiyay doorashada madaxtinimada xisbiga cadaaladda ee dareelka uu ciidin jiray Faisal Cali Waraabe isaguna ku sifay inuu yahay siyaasi isku waday kara gudaha shacabiga Soomaaliland hadii jeeraale Faisal Cali Waraabe wuxuu ka hadlaa in beelaha hareeraha xigu ka hadlaa siiba beesha dulbaantay aad buu ka hadlaa waana danka wada dhaxaysa Soomaaliland waana beel Soomaaliland u baahantay annagu hadaanu madax dhaqameedkana ninka danta kugu danta guud ka hadlaan jacayl muqato inkasta ay qabyaaladku wada shaqeynaya ninka ayna Cali Waraabe mooyay inta kale inkasta ay qabyaaladku wada shaqeynayso kana hadla danta guud ee shacabiga bulshada deegaankiisa isaguna ugu baaqaynaa isugu yimaadaan shir hore uu tilmaamay inuu ilaamiyay haddana waxa weeyaan halka la isla garto reerku inuu isaga yimaado oo lagu shirka aanu hore u ilaaminay imikana waan ku celinayaa waxa weeyaan beeshu way shiraysaa ninka soo rag iyo dumar ba Muuse Bokori dabad iyo gudameel doonaa jooge kharashkiisa dantiis iyo duuyadiisaba ha laga soo qayb galo Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.